kusoo dhawaada asxaabta ku xiran channelkayga ku baro afka sawaxiliga luqadaadii hooyo afka soomaaliga. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka subscribe saar Yaasin Cumar si aan kuu soo gudbino casharo wanaagsan. Kusoo dhawaad iska hadal naftaadii. Maanta waxaan rabnaa mowduuca inaan ka hadalno inaad ka hadashid naftaadii adigoo adeegsanaya weedha tan. Jinalangoni Yaasin, magacaygu waa Yaasin. Maxaad dhihi kartaa Jinalangoni Axmed, Jinalangoni Faarax? Nina Mayka Shirini, da'deedu waa 20 jir. Nina Mayka Shirini, da'deedu waa 20 jir. Nina tokea Soomaaliya, nina tokea Soomaaliya, waxaan ka imid Soomaaliya. Nina tokea Soomaaliya, waxaan ka imid Soomaaliya. Nina ishi Tanzania, waxaan ku noolahay Tanzania. Miminim wanafunzi, waxaan ahay arday. Miminim wanafunzi, waxaan ahay arday. Miminim wanafunzi, waxaan ahay arday. Nina soma shule, waxaan dhigtaa iskuul. Waxaan ugu xigo 10 kale. Nipo kidato cha pili, waxaan dhigtaa form 2. Jina la mwalimu yangu ni Abubakar. Jina la mwalimu yangu ni Abubakar. Macalinkaygu magaciisu waa Abubakar. Macalinkaygu magaciisu waa Abubakar. Jina la mama yangu ni Asha, hooyadeed magaceedu waa Asha. Jina la baba yangu ni Maslax, hooyadeed aabahaygu magaciisu waa Maslax. Sasa ninataka kuenda shuleni, sasa ninataka kuenda shuleni, sasa ninataka kuenda shuleni. Waxaan rabaa hadda inaan aado iskuulka. Sasa waa hadda nina aniga taka rawa kuenda aditan shuleni ad school iskuulka. Hiini historiyaka, tani waa sheekadiida. Hiini historiyaka, tani waa sheekadiida. Kuwa heri, macsalaama. Nipo kitato chapili, waxaan dhigtaa form 2. Jina la mwalimu yangu ni Abubakar, macalinkaygu magaciisu waa Abubakar. Jina la mwalimu yangu ni Abubakar, macalinkaygu magaciisu waa Abubakar. Jina la mama yangu ni Asha, waxaan ugu xigo erayo muhiim ah. Erayo muhiim ah: simama, istaag, songa, duruq, fuwata amri zetu, amradeena soo raac. Wewe unatoka wapi? Wewe unatoka wapi? Ariga halkee ka timid? Nifuate soo raac. Ka hapa, halkan joog. Gocha hapa, halkaas tag. Shusha mikono yako, shusha mikono yako, gacmaha kor u taag. Mikono juu, gacmaha kor u qaad. Mikono juu, gacmaha kor u qaad. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay video weekan ah. Waxaan idin leeyahay subscribe, inaad noo saartaan like iyo share. Maxaa yeelay subscribe wuxuu noo yahay dhiirgelin, aad noo dhiirgelinaysaan inaan soo badino casharada. Waad ku mahadsan tihiin asxaabta ku xiran channelkayga. Had iyo jeer waan idin la jiraa. Waad ku mahadsan tihiin dadka ila soconaya casharkayga. Waxaan idin leeyahay casharka dambe oo xiiso leh. Asxaabta, yaa laygu iloobin?